Jamhuuriyadda gaarkeeda u tusmeysatay ee Somaliland ayaa 2025 iyo waliba sidoo kale sanadkan aynu bartanka uga jirna uu u yahay sanadihii samaha iyo baraaraha ka gadaal markii aqoonsiga Somaliland uu noqday mid si aad ah u soo hilaacaya oo aan sacab lagu qarin karin tabniga cadceedda oo kale. haddaba mashruuca 2025 oo ka kooban dukumeenti 900 oo bog ah oo ay diyaariyeen xubno ka tirsan xisbiga Jamhuuriga Mareykanka iyo taageerayaal xisbigaasi ah ayaa lagu arkay in haddii doorashada uu ku guuleysto Donald Trump boqolka maalin ee u horeysaba uu ku dhawaaqi doono Mareykanku inuu aqoonsi taageero doono Somaliland isagoo qaramada midoobay horgeynaya sidii ay kursi uga heli lahayd. talaabadan waxaa lagu sheegay inuu Trump uga jawaabayo mowqifka sii kala fogaanaya ee Djibouti markii dalka ka agajiday inuu meesha ka saaro saldhigga Shiinaha uu ku leeyahay Djibouti oo ay hore xulafo dhow ula hayeen waddanka Mareykanka isagoona u adeegsan doona Somaliland aag aan la wadaagin oo istiraatiiji ah. telefishinka CNN ayaa ogaaday in ugu yaraan 140 qof oo ka hoos shaqeeya maamulka Donald Trump inay ku lug lahaayeen saameynta mashruuca 2025. ujeedaduna waa in dib u habeyn lagu sameeyo laanta fulinta sida ay toddobaadkii hore ku warantay CNN. taas ayaa ka dhigan in Mareykanka gaar ahaan Donald Trump haddii uu ku guuleysto doorashada uu Somaliland u aqoonsan doono qaran madax bannaan. dadyowga siyaasadda hunaafara faaqido gurfeeyo misana qaadaadhiga ayaa tibaaxaya in dadka reer Somaliland ee dhankaas iyo Mareykanka deganay ay codkooga ay ugu odeeyaan Donald Trump si isaguna Somaliland aqoonsi u taarto. dhawaan ayuunbay ahayd markii Israa'iilna ay ku dhawaaqday in Somaliland ay hore u ahaayeen jaaldow misana ay macquul tahay in ay aqoonsato. Ethiopia lafteedu waa lama taabtaan iyo tan naawilaadda ugu badan ay ka jirto. isu tagay Imaaraadka Carabtuna waa garab kale oo ay Somaliland leedahay. wadamada intaas oo dhan aag dhow iyo xiriirba uu kala dhaxeeyo ayay naawilaysaa Somaliland inay aqoonsi ka hesho. waa Cabdisamed Al Cadaala magaalada tan Hargeysa.